suldaanka guud ee beelaha qurax jooga suldaan cusmaan ducaala diriir oo ay wehelinayeen duqa degmada garbada daracabdi cabdilaahi cilmi iyo xubno ka mida guddida soo indhaindhaynta xaaladaha deegaanada ayaa waxaay maanta gaarsiiyeen deeqo iskugu jira raashin biyo iyo dhar bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada beeyo dhaadheer iyo jeerin oo ka tirsan degmada garbada dar kuwaasi oo ay kaga leedeen xoolihii ay dhaqan jireen duufaantii sagar ee ka dhacday gobollada galbeedka somaalilan waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay suldaan cusmaan ducaala dirir iyo duqa degmada garbada dar waxaana ay yidhaahdeen raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay waa maalin horta inakoo caafimaad qabna halkan iskugu niminay waxaan u niminay inaan nila qaybsanno wixii dhacay wixii dhacayna horta ilaahay baa keenay mala ishkurnaas baa laya ishkurullah wixii wax noo qabtana waan ku shukriyeynaa waa maasata odhanayna ilaahayna waan ku shukriyeynaa wixii noo keenay waxaan odhanaynaa ilaah waa naa mahadle marka u horreysa eelan gelin sheekada waxaan horta inii sheegi lahaa abtiyaal oo walaalayaal oo ilmaad yaryaal in horta ilaahay aad isku dhiibtaan ninku hadduu meel kale wax ka raadiyo waxa lala xusaanaya ma jirto ilaahay isku dhiiba wixii dhacay isweydiiya maxay inuugu yimaadeen maxaa dhibaatada keenay xagay ka timiday macaloo sheeninay ka timiday macaqligeednay ku jirtay ma innakay wax kale nagu jireen nin kasta isku noqdo nin kastaba ilaahay u noqdo ilaahay loo toobad keeno wallaahi haddaan ilaahay loo toobad keenina beriis yaroo lagu siiyey iyo baasteeroda ina sabaxdo loo tarbaso ilaahay raxmaanka inoo hayo maanta waxaa laga yaaba in cilmi ka macan kii hore soo diro ood farxdaan aada u farxdaan ood sidii hore ka duwaataan marka annaku wixii aan qaban karayna islahay waad usoo qabateen walaalihiin waxaasay noqotay waxaa kalena ilaahay waan ka sugaynaa iyo inta kale walaalaheena waxaan ku dari lahaa isku tashada ilaahayna maaragtay hayni waxayni qabto bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waad mahadsantihiin suldaanka iyo ninka la socotaba aad bay umahadsan yihiin ee halkan wax noogu keentay dadka halkan isugu yimiday waxa weeyaan waa dad barakacay oo kasoo barakacay daadadkii iyo duufaanadii ka dhacay meesha iminka dadkani ma haystaan meel ay degaan weyniga arkaya maxay ahaydeen ay geedihiibaa ayaa laga dhigtay iyo meel la galaba laga dhigtay odayaasha deegaankani horey ugu yimaadeen waxayna ka cabanayeen inay dadkan loo yimaado oo lasoo gaaro waxaad iyagu doontaan wixii noogu horreeya noo yimideen waa taas waa intaas waxaanu samaynay guddi guddidaasoo ka kooban shan qof waxaanu u magacaawnay guddidaas guddida taakulaynta aafooyinka si ay nooga caawiyaan goobaha ay degan yihiin dadkaa soo barakacay ay usoo tirakoobaan kolba wixii meesha ka jirana ay soo eegaan saalka u dambeysay waxay mareen kormeer waxayna noo soo gudbiyeen dad badan oo meelo badan cadilan oo waxna aan loo geyn ilaa xilligan iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida soo indhaindhaynta xaaladaha deegaanada waxaana ay yidhaahdeen waxa yaalna barakacayaasha yeelnaa iyo waa dhowr iyo konton aqal weli wax gargaar oo soo gaarin male oo meel laka soo gaaray kulley deekasoo degmada lagu hayo iyo tagarbad bargin iyo guda ay waxaa soo gaaray ay kooban tahay wixii horemaa wax dambe oo soo gaaray weli yaryahay inta horena wixii gaari kartay waa la gaarsiiyey intana wixii soo socoyo waxaa nimanka suldaanku keenay waa u bilow alaabta meesha uu keenay wax ka kooban tahay wax badan bay ka kooban tahay waxay leedahay bacyihii la dhisanayey waxay leedahay cawihii la goglanayey waxay leedahay dhahuyii la xidanayey waxay leedahay sharikaanihii la dhaansanayey biyihii la cabayey timirtii sharaabkii caruurta cabaysay saabuuntii dharka bariiskii iyo xoogaa daqiiqa waxyaal waxaasay isugu jirtaa insha allahu tacaala dee waa bilow waa guga deg dega oo waxa weeya u keenay suldaanku oo soo gaarsiiyey annaguna waa ka guddoonay dadkii kulley dhibaataysnaanaa way naga guddoomeen naga guddoomeen iyagana ka hadli doona alxamdulilahi rabbilcaalamiin suldaanka waxaan faraynaa oon farino dibinaynaa insha allahu tacaala isagaa looga wakiila dowladda somaliland iyo ta jabuutiga wixii kheyraha u geyn karayo dee wixii aw soo indhaindhayay wixii muuqdaay inagoo na muuqday kulley way u muuqdaan suldaanku waa suldaankii iyaga oo somaliland kala xidhantay oo war la kala waayey
oo telefoonada go'aan isagoo isku xirkay sameeyay ee diyaaradda ku dulmaray sahamiyay min xeebaha oo dhan sahamiyay ee sheegay adduunyada iyo saduuliga uu sheegay dhibaatada dhacday intay leegtahay halkan buu ina dulmaray dhulka qaarna uu fadhiistay maa u dhaadhacay waad maqashee mana waad daawatay ma filayaa maantana isagoo socdo lugtuynoogu wado wax noo wada inagamada tegayee hadba wuxuu wado inoo keenayaa ayrala way noo geynayaa ugu dambayntii waxaa ka mahadceliyey oo halkaasi ka hadlay bulshadii ay soo gaadhay deeqdaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed waad mahadsan yihiin suldaanka iyo maaragtay mas-uuliyiinta kale ee reer midoobe aad iyo aad bay umahadsan yihiin annagu maanta waxaanahay meesha kasoo barakacday karimada areeney meelayowga caynkaasa halkaan ku soo barakacnay jib noogu dhowaatayna waxay noqotay goobtana joognay iminka calaariyaha waxa weeyaan wax noo yimaada oo amba jawga iyada arka amba maaragta wax noo keenana waxa u horeeya suldaanka iyo intii maanta kale la socota ibeelkoodba waxaanu celinaynaa mahad waxay noo keeneenna si iyo fiican baan uga gudoomaynaa wixii dambe noogu dadaalayaanna insha allahu waadeeka waan ogsinaynaa waan rajaynaynaa waxaanan mahadana ilaahay mahadi baan ku jirnaa dad guryo badan oo la waayay oo dad iyo dunida la waayay way jiraan annagu se haddaan maanta dadkii arkayna waa ilaahay hamdigi weeyaan ilaahay baan ugu mahadnaqayna dhibaatadaasina xagga ilaahay unbay nagaga timidee tu meel nagaga timide ma aha dee ilaahay nagu keenay unbaa noogana cafi kara yaa mahayadana aan baryi karayna dee walaalaha noo soo burmadayna mahayadana waa mahad ilaahay oo mustafa xuseen cabdi mustafa garbo telefishinka caalamiga ee badda cas degmada garbo dadar